inantiirayda haydan raayjka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay oo ah adoonsi shaqo meesha doonaysin geeya fideoga. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا سلام الدمان أصحابتي قالقة دافع عالم مربو كتشوكتان وأنا وأهو لالك اللي معلك عسى سودو هذا صاحب ريال حنتو سودو وين نجمع فرن إن شاء الله وحن ربا إن أنكهد لما أنت فيديو أفرع تنسى على صودا في دح سعودي براه بالشدة كاسو جودها بصامين كل شيء واحد جرتها قبل ير أو حق هذا الكتن تيم سنة قف سكوت المعامة يعني تهوية صوماليات أي مالك على شرفت هذا وجدوا اللي بيتنا كدوا بيسموا قال حن حنس هذا الجدام بقى ما تكون تعاون دونتان برنامج كاتو ربنا لك النقطة إن شاء الله وحكلوا وانكمرنين قلها اللي بيننا الصومالي لان أما حري لان الصومالي لان وكهذا اللي أرن كان قواس أو طلابه دياد بقادين مدن كقاضي قفكي وجيستي قبل دير تعدي جيو دبعت هذا فضلنا هذا مهتم فيديو جينا لايك صار سوسي فوق هذا مسنة تدفعنا يوجد وضعنا حقه ولا شيء إن لقى قلي دم بقى إن شاء الله وحرجينا جل الكتاب عصب تانا سبسكرايب فرند توست وكل جنبال كانت فرند توسعي كوسو جاران فيديوهاش عن كسو دينو قف تانيت وأنا جوا هلال كده معان كعسة تاوشوا هاي inantiirayda haydan raayjka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay ayaanu tagnay waanu ka warbixinay waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu waaxda carruurta iyo waaxda leybarka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadiga waxa kaloo iyaguna daneeyo ka hawsha ku jiray fujida ولسان قرن أو يجنا كارك نحن أو يجنا سدا أي دتكو أي بدرين عليين قبيل درين رنتي وحنوار كيني قبض فلوين والله قالي الرمه بنادم النمده هي حقوق ضولها وفقا إن أنت يلاش قارع هاي أو كجتمي لو شقيه وحنا رنتي رتيني ناهين أي كنا طلابه بريهنا الله كشقي حق بين كليين وحكشقيني يا وبريهني وعروتيني ونذافتيني وواديقتيني يوم حوين رشيني وحنا يرنتي دعدادني دبا سocota dhacdooyin karo magaalada ka dhacay wasaaradda waxaan kula talinay iyadana inay dhacdooyinkan maadaama ay mas'uuliyad tahay qaranka iyo ummadaba ay si dhow uga socoto qofka dhibaatada ku dhacday ee shaqaalaha loo shaqeeyo shaqaalaha inuu helo meel markiiba kala xiriiro oo laga waco laga ogaado in uu dhacay tacadi iyo gaboodfal meel walo reer Soomaaliland waxaan u sheegnaa qof kasta xaq uu leeyahayna waa xaq uu dastuurku sheegay oo xeerarku sheegeen oo aan sinaba loogu tacadiyi karin qof shaqaale ah oo aan ugu tacadiyi karin qof uu shaqeeya waxaanu runtii ka garaabaynaa in dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada iyo damiirkii dadnimada aan sinaba loo aqbali karin ilma yaroo aan ahayn da'da qaangaarku marka horeba shaqada loo diray aanu sharcigu diidayo inaanu qaangaar aanu u shaqaynin oo aanu shaqaale noqon marka horeba la diiday mar labaadka haddana inuu tacadiga noocaasi waxaan u aragnaa gabood fal aan sinaba loo aqbali karin qof damiir leh qof reer Soomaaliland waxaan runtii aanu sheegaynaa inaan tahay calanka Soomaaliland gacanta ku xidhnay calanka Soomaaliland ee hoos harsanaysay hoos taagantahay inay cadaaladdeeda ku hesho xuquuqdeeda ay ku hesho xaqeeda ay ku hesho sharafteedana haddaba xeer ilaalinta uu doodaysay gabadhan xaqeeda ayaa sheegtay ciqaabta ay leedahay qoftaaneeto iyo gudubta ay ka gashay gabadhaneeto waxay sidoo kale mar kale carabka ay ku dhufteen inay ciqaab aad u weyn ay ku mutaysanayso misna lagu saarayo maxkamad dambiyada ay samaysay qoftaaneeto وحكنا كذي شري تولى وحى براها بالشدة يوربعين تسوق عليه مقال هذه نحدين بدن الضنس الشقو ولو بيسنيو قبلير وان قان قاعدين الرئيس ولا أنا لو قلت بيسني عاصمة الرئيسة سلامر كان أيضا وحرق الصنين ومدل سوق عشرين يقول ليه يا وحي غالك ولي وقف أساس صنين يعني وهي قف روترني وقيس
ay isku yihiin ama eedo u tahay waxa Soomaaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo hadba kii xadgudub wada ee lagu ciqaabo abaalkiisana la mariyo guud ahaan muuqaalkaas markii uu soo gaaray damiir kasta oo nool uu bedelayay waxaan shalay galab xiriirnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan isla garanay saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaanaya toosinaya ku saabsan hawshaas aynu gudbino waan u tagnay iyaga iyo hoggaansanka oo ku baraarugsanaa marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonaya inuu adoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmana waxaan rajaynaynaa in tallaabo adag oo shacali kala laada ay ka soo baxdo isla markaana lagu waana qaato marka dacwadaasi saas ayuu dhacday adoonsiga shaqana way ahayd qofka yeelan gaari loo geystay sidaas ayaan ku gudbinay wasaaradda kooxda taliye sooraha intaasaan ku soo koobay wasaaradda maxaa la xiriiriyay markaad arrinka wada tagteen wasaaraddu haddaba tallaabadii way ku jirtaa la qaadayay waxa ay hadda noo sheegeen in ay u gudbiyeen ciidanka dhacdadii laga daba tegay ilaa hadda intaan ognahay wasaaraddu tallaabo wanaagsan bay qaadaysaa oo aanu aaminsanahay inay ka jawaabi doonto dhacdada aan ku wanaagsaneyn qiyamka qofnimada dee waana shaqo u taallo oo haddii ay gudan waayaana waajibkaasi ka dhalan waayana dub baanu ka sheegi doonaa wuxuu noqon doonaa wax u yaalla reer Somaliland oo dhan waana xaq iyo xuquuq ay gebigeena wada difaacanayno inoo wada yaalla wasaaradda dee waaxiyaanu ku aragnay iyo mas'uuliyiintii aanu kula kulannayba sanbatigaynu qabno iyo dareenka aynu qabno innaguba ee ay diidayaan dhibteena iyo isheenu waxaa dhacay ayay nala qabeen waanaan aaminsanahay in tallaabo la qaadi doono dhacdadana waa dhacdo ummadda Somaliland oo dhan ay daneeyo ka tahay maaha dhacdo la qarin karo undercover lagu maamuli karo iyo ay cid kale geli kartaba waa arrin loo gelayo sida sharciga iyo xuquuqda iyo xeerarka caalamiga ee qawaaniinta Somaliland ay waafaqsan yihiin waana aaminsanahay wax laga qabaa aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa daawadayaal idinku mahadcelinaynaa daawadayaal sida quruxda badan ee uga qayb qaadatay barnaamijkeena ku saabsanaa gabadhan yar ee xaqeeda loo soo dhicinay sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradan isxilqaameen misne shacabkooda u taagan mar walba dhibaatada inay ka saaraan ama ay ka dhex qabtaan adaqaatayaasha ama dadkaaneeto oo dhiigga shacabka miiranayo waxaa macquula gurigaaga inuu ka shaqeeyo shaqaale kaasoo ha ka soo qaadin marnaba inuu qofkaas shaqaale u ixtiraam sida ilmahaada oo kale ama walaalkaada oo kale si adigana lagu ixtiraamo